السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلن تونكسن داود يال. كسر دواذا جيلن ميديا. ما أنت وحمرتي نواه وأن رئيس ليالنا عبد السعيد موسى. وشان تسنة إلى صورنا في حالة السياسة دا الصومالية كسوق تيسد حيل أكل دول. وحوصل نقضي لتريها أمن قرنكا. أجسمها جود أم الاحتوية دا الصومالية. iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaanu Cabdi Saciid wareysigan la yeelan doonaa oo ka koobnaan doona qaybo kala duwan oo dhamaan ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo shaqadii uu qabanayay 5 sano ee la soo dhaafay intii uu ka mid ahaa nidaamka Soomaaliya waxaanu u qusayn doonaa amniga siyaasadda iyo marxaladaha hadda taagan ee amniga Soomaaliya waxaanu iska weydiin doonaa saddexda shaqo ee aanu soo sheegney waxyaabo kala duwan oo la xiriira oo Cabdi uu goob joog u ahaa mudan Cabdi Saciid waa kaaga mahadcelinaya waraysigana aad geelin midaysiiso soo dhawo shantii sano ee la soo dhaafay waxaad 4 sano ee la soo dhaafay waxaad soo qabatay 3 xilo kala duwan kuwaas oo saameyn ku lahaa xaaladda siyaasadda amniga ee Soomaaliya dadku waxay aad isku weydiinayaan Cabdi Saciid iyo Farmaajo xaggee iska soo raaceen waa mahadsantahay madaxweyne farmaajo aniga waxaan isbaranay markuu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dowladdi Sheikh Shariif madaxweynaha ka ahaa aniga markaas region-kan ka shaqeynayay Horn of Africa waxaan aad u sunnaqaanay nin la dhaho Abu Karbaale oo markaa chief of staff u ah askaraas Canberra kabacdina xamar waxaan isku baranay haddana mar kale markuu tartamay 12-kii aniga markaas hay'ad baan rangareynaa madax ka ahaa Norwegiana oo meeshaan saas u suwaarana kabacdina Nairobi markuu joogay aniga Nairobi waxaan u shaqeynayay European Union marka saas ba ah intii bilowgii ahayd 2017-kii dhowr shaqo kala duwan ilaa iyo dhammaadka madaxweynaha ayaa la qaatay oo saddex jago kala ahaa wasiirka arrimaha dibadda la taliya amniga qaranka iyo agaasimada fiilada Soomaaliya wax gaara oo kale oo isu keen xirayay oo aan ahayn aragti aad ka midaysanayd ma jirtay maya aragtidaas oo aragtida ah in Soomaaliya la helo Soomaaliya madax bannaan dowladdeedu madax bannaan tahay sovereignty territorial integrity iyo political independence ay mas'uul ka yihiin dowladdu fikirkaas aan ka midaysanayd laakiin ma jirin wax kale oo isu keen xirayay oo la xiriirtay arrimaha siyaasadda iyo mowqifta iyo isdhisid ka hor jirtay iyo ka mid ahaa kooxdii la soo ololeysay xilliga doorashada loogu talagalay. Maya, ani markaas hay'adda waxaan u shaqeynayay European Union, Regional Political Advisor baan Horn of Africa. Campaign-kiisa kama warhayna xataa iyo laakiin de waan kulanay dhowr jeer. Marka Soomaaliya mar walba Soomaaliyan ka sheekaysan jirna siday loogu baahan yahay inay madaxdeedu ay noqdaan dad madax bannaan oo siyaasadda u madax bannaan waddankana ayagu mas-uul ka ilaalin kalena sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliya. waxaa idin midaysay danta soomaalida ee madax banaanida iyo la xiriirto kaliya intii aadan soomaaliya imaan waxaad ka shaqeysay midowga yurub geeska afrika maxaa qaban jirtay waxaan ahaa regional political advisor la taliyaa arrimaha siyaasadda gobolka horn of africa dhowr waddan baan maaragtay shaqad kulahaa kenya Soomaaliya, Itoobiya, Uganda, Djibouti, saas oo kale. Adigu shan waddan, sagaal waddan baan anagu cover garaynayna, laakiin anigu shan waddan baa focus-kayga ahaa. Gaar ahaan arrimaha la xiriira amniga region-ka iyo qolyaha xagjirka, migration-ka, sidoo kale conflict-iga Yemen siduu u saameynayo geeska Afrika iyo maxaa la dhahaa burburka Yemen oo markaa cusbaa iyo burburka siyaasadeed ee Ethiopia iyadana markaas cusbaa arrimahaas ay ku saabsan intii midowga Yurub aad la taliyaha ka ahayd waxaa la soo saaray warbixino badan oo la xiriira xaaladda Soomaaliya iyo geeska Afrikaba
dhamaantood wajiyo kala duwan bay lahaayeen, kuwa wanaagsan iyo kuwa xunba. Inta badanna waxaa la tiriyaa in hay'adaha Soomaali Islaam inta kale ama ka shaqeeya midowga Yurub ahaadeen ama reer galbeedka ahaadeen inay markasta Soomaaliya ka bixiyaan sawir aan sahayn. Dabcan kooxdaas midowga Yurub ayaa ergay ahayd oo siyaasadda ka shaqeeya amniga waliba la xiriira dagaalka arkaysad. Riboorradaas ka war warbixinadaas. Marka waddan aad maaragta xaaladiisa ka qiimeynaysid, qiimeyn waayo konfliktiga siyaasadda, waxaa la dhahaa hadday jirto aktariska, waxaasaad ka hadlaysaa badanaana ripootyada oo laga qoro Soomaaliya oo macnaha oo annaga aan diyaarin jirnay maaha kuwa ay arki jireen dadka caadiga ah, sababtoo ah wasaaradaha arrimaha dibadda ee Yurubiyaanka waa loo diyaarin jiray. Keybaladaasna maaha keybalo oo maaragtay qof walba uu arki karo, sababtoo ah Ethiopia oo kale oo waddan sensitive markaa wax ka qoray siyaasadeeda, dagaal badan baa ka jiray markaas oromada oo very active ahaa, iyo maxaa la dhahaa rejimkii markaa ka jiray oo TPLF ama EPDRF aada isu hayeen. Saasay u badnayd, laakiin Soomaaliya, xuseynta Soomaaliya arrimaheeda iyo aniga macnaha qoraaladeeda wax saameyn ku lahaa maahayn siyaasadda Soomaaliya, sababtoo mission baa jira. Mishinkaasa arrimahaas shaqo ku lahaa. Annaga waxaan ka hadlaynay waxyaalaha regionka saameynta ku leh ee Soomaaliya ka imaanaya, sida Al-Shabaab, maxaa la dhahaa burcad badeed hadday jiraan, hadday macnaha saameynta Yemen ee regionka. Saasay markii aad tagtay xafiiska la taliya amniga qaranka, aad xafiis dowladeed oo Soomaaliya ay leedahay ayaa kuugu horreeyay sooma mise kuugu horreeyay? May horey waa uga shaqeeyay, laakiin jaga noocaasa markaasaa kuugu horreysay. In bilo ka hor intaadan xafiiska tegin, la taliye ka horreeya ayaa shaqada ka tegay ama raysan gareeya ama laga qaaday adiga in lagu doorto oo farmaajo adiga uu booskan la taliyaha amniga qaranka u doorto, maxaad ku sifaysan kartaa? Maxaa ku sifayn kartaa? Sidee macnaha maxaa lagugu doortay gaara? Horta dee hal waa inaad ogaatayo qofku inuu waddankiisa u shaqeeyo waa asaga sharaf iyo karaamo u tahay, waa privilege and honor inaad u adeegto dadkaaga macnaha. Marka shaqo heerkaasna inaad qabato laftigeeda mas-uuliyad weyn wey, oo la taliya amniga qaranka aad la talinayso madaxweynihii iyo madaxdii meeshii ugu sarreysay qaranka, aad lagaa rabo inaad talooyin ka siiso siyaasadda amniga qaranka ee dalka, hawl fudud maaha. Maxaa lagugu doortay? Ninkii doortay inaa weydiiso adiga, laakiin maa dalban? Ma dalbanaa. Waxaa rabaa in ku weydiiyo, aan ku laabto inta midowga Yurub aad u shaqeynaysa. Waa soo qaaday waddamo kala duwan oo gobolka inaad saameyn ku lahayd oo siyaasadeeda ka shaqeynaysa. Waxaa ka mid ah Ethiopia oo xilligaas ku jirtay xaalad isbeddel siyaasadeed oo culus, 2018 isbeddel uu ka dhacay. Kooxda TPLF ayaa talada Ethiopia haysa. Marar badan waxaa lagu tiriyaa Cabdisaciid inuu xiriir aad u fiican la lahaa kooxda TPLF. Maxaa ka jira arrintaas? Xiriir shaqo ha, laakiin xiriir oo shaqsiyaad ma jirin, ama jacayl, ama xiriirkeena shaqadana mar walba wuxuu ahaa xiriir ku salaysan run iyo dabt. Qoraalladooda hadda qaarkood waa public, waa arki kartaa. Dadka ay macnaha aad markay ka hadlayaan oo ay dhahaan ninkaas yani Soomaalinimada waa ku weyntahay, nagaleefiya, waa adag yahay, waxaas anigu ahaa. Laakiin xiriir gaara oo marar badan oo siyaasiyiinta Soomaaliya xiriir la lahaayeen oo kala duwan ma jirin oo macaamil gaara? Laba kun iyo toddoba sideed xilliyadii ay ciidanka Ethiopia joogeen Soomaaliya? Ha, mar walba xiriirkeena wuxuu ahaa xiriir ku salaysan run. Xilligaas laakiin waa la shaqeysa? Maya, ma la shaqeyn. Dowladda Soomaaliya xilligaas ergay kamaal la taliyo lamaa? Dowladda Soomaaliya waa la shaqeeyay, laakiin ayaga lama shaqeeyay. Laakiin amniga la xiriirta markaan oo ayaga iyo Ethiopia iyo Soomaaliya la isku xiraayay? Maya. Aniga hawl la dhaho JNA waan ka shaqeynayay, Joint Needs Assessment, wax la dhaho.
oo ahayd anan coordinator wasaaradda waxa weeyaan Ethiopia Somalia kooda shaqeynaya mise wasaaradda qorsheynta qaranka baa waxay diyaarinaysay sidii qorshaha qaraneed ee dhaqaale horumarineed ee wadanka waa marka kaliya ee Soomaaliya mashruuc weyn oo Soomaaliland ku jirta Puntland ku jirta sub central markaas goboladan koonfur ay ku jiraan oo dad khubara la keenay qaarkood madax Soomaaliyeed noqdeen waxa ka mid ah madaxweynihii ku dambeeyay Puntland Cabdiweli waa ka mid ah khubaradii la keenay markaas annaga koordineet gareynaynay wasiir Jurilla ka ah wasaaradda wasiir qorshahaasna saameyn ma kulahayn markaas dowladda Itoobiya ciidanka Soomaaliya joogen bay dhabay joogen xamaray soo galeen qorshahaas qaranka laga shaqeynayay waxa xiriir markaa idin madax marin kooxda TPLF Itoobiya markaa talada haysatay waxa xiriir cadee laakiin xiriir maalin walba ku maraya safiirada oo dhan safiirkii joogay markaas waa sarki tirna isku hotel baan deganayn laakiin xiriir gaar oo wada shaqeyn oo amniga la xiriirto Cabdi Saciid iyo TPLF Itoobiya markaa dhex marin majiro amniga ma ka shaqeyn jiray wa maasantahay intaas aan kaga gudbo shakhsiyadaada iyo shaqadaad bilowgaadii hore waxaan aadayaa amniga qaranka halkan waxaa lagu magacaabay December dhameedkeedii waxaan rabaa umada Soomaaliyeed marar badan waxay maqnaa la taliyaha amniga qaranka dad badan oo Soomaaliyeed dastuurka dalka iyo nidaamka dawladda ee dalkana meel uu ku qoran yahay la taliyaha amniga qaranka ma jiro bal waxa dadka Soomaali u qeexday xaqiiq kaga jira nidaamkan la taliya amniga qaranku circle-ka dowladnimada Soomaaliya waa mahadsantaa wuxuu kaga jiraa markii London laga soo noqday ee daaxil ku soo toos ee 2017-kii waxaa la saxeexay heshiis dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ku saabsan maxalada national security architecture wax lado oo madaxweynaha u yahay chair national security council baa la dhisay oo madaxweynuhu hoggaaminayo madaxweyne dowlad goboleedyadu ku jiraan ka hooseeya waxaa kasii hooseeya xafiisyo amni oo dowlad goboleedyadu leeyihiin kuwaas oo dhan waxaa coordinate gareeya marka la taliyaha amniga qaranka isla meesha ku qoran tahay madaxweynaha waxaa laga qorshuhu ahaa taladuna ahayd dokumentigana ku qoran inuu dekreto ku soo saaramo national security council marka madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo saasuu dekreto ugu soo saaraya ay ku caddahay macnaha dadka xubnaha golaha amniga qaranka marka dastuurka kuma qornay marxalad baa keentay dabcan saas waa mid dastuurka waxyaalad badan oo ku qornayn baa waa fulinna shaqo waana lagu qori karaa waa muhiim in lagu qoro haddii la rabo muhiim ma u aragtaa jagada Soomaaliya inay ka tahay jaga muhiim waaye sababtoo ah waxaad fadhidaa xaruntii lagu soo aruurinayay madaxweynaha taladii la siin lahaa la taliyaha amniga qaranka shaqo ahaanta u qabto uu dowladda Soomaaliyeed aan madaxweynaha siiyo sida hadda warbixintaada hore ku xustay qayb aad ka xustay marka laga tago in uu ururiyo macluumaadka dowlad goboleedyada dowladda amniga la xiriira soo dhisan yahay xafiiskan xafiiska horta intaas keliya maaha xafiiska waa meesha laga hoggaamiyo siyaasadda amni ilaalinta macnaha madaxweynuhu soo maaha ilaaliyaha sovereignty-ga territorial integrity-ga political independence wadanka meesha ugu sarreysa waa wax walba la halmaala marka ama la xiriira arrimahaas meeshaas waa meesha taladeedii ilaa madaxweynaha wax diyaarsan inaa u geysa waa marka dee shaqadu waa tiro badan tahay waa ku siin karaa liiska waa hadda waqti la soo miya hoos yimaada xafiiskan xafiiska waxaa hoos yimaada hoos imaad sax maaha laakiin wada shaqaynta waxay ka leedahay xafiis walba oo amni sida dekreetadaas ku cad waxa weeyaan dekreetada waxa ku jira dowlad goboleedyada ka soo qaad waxay leeyihiin regional security offices wax la dhaho xafiis walba oo madaxweynaha oo dowlad goboleed wuxuu leeyahay xafiis amni
xafiiska amni annagu waa cidda coordinate garaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha sidoo kale waa meeshii golihii xukuumaddii waayo golaha xukuumadda ayagaa fulintii ah arrimaha marka shaqo joogtaa naga dhexaysa fulintii annaga aan fulin lahayn macnaha siyaasaddii madaxweynaha meesha laga fulin lahaa waay wasiiraha marka jira wasiir oo dhowr wasiira oo ku qoran iyaguna national security architecture-ka ama dekreetadii madaxweynaha ee golaha amniga qaranka dhowrka wasiir wasiirka arrimaha dibadda maaliyadda amniga difaaca arrimaha gudaha cadaaladda saas waay lix wasiir waay xafiiska meeqa xag xogta tusaale ahaan taliyaha nabad sugidda taliyaha ciidanka xoogga taliyaha booliiska yaa soo siiya macluumaadka xogta se dhammaan taliyaashaasi waxay awood u leeyihin madaxweynaha ay la xiriiraan mise xafiiska amniga inay soo maraan taliyaha amniga qaranka xogta siiyaan kulligood madaxweynaha way la xiriiraan cid ka celinaysa mala taliyaha inuu madaxweynaha la xiriiro laakiin waxaa shaqooyinka la rabo inay socdaan taliyaasha oo la fulinayo annaga waxaan leenahay coordination xafiisku wuxuu leeyahay annaga yaanan leenahay xafiisku wuxuu leeyahay coordination rol buu leeyahay marka taliyaashu ayagu isma coordinate garaayaan marka waa in la helaa xafiis laga coordinate garaayo oo waxyaalaha ka dhexeeya ayaga ama ay isla qabanayaan waana kuu sheegi doonaa shaqooyin badan oo saasaa jira xafiiskan dowlada shisheeyaa dhaqaalaha siiya soo ma maya laakiin waxay dowladu markaa tiraada hay-ado dhe ama dowlado dhe ama hay-ado dhe lacag baa la siiyaa dibadda ka timaada lacagta waana midda u baahan in dowladdu xaliso sababtoo ah xafiisyada ku xiran oo dhan oo la coordinate garaynayo ku sheegay dowlad goboleedyo xafiisyada wasiirada xafiiska ra-iisul wasaaraha xafiisyadaasoo dhan dad baa ka shaqeeya dadkaas waxay u baahan yihiin mushaar ilaa la taliyaha amniga qaranka ilaa madaxweyne goboleedka la taliyaysa amniga maya la taliyaha amniga qaranka maa la taliyaha amniga qaranka mushaaraadkiisa lacagtaa lagama bixiyo maya heshiiska heshiiska annaga aan ku jirnaba awaaba ahba in la taliyaha amniga qaranka markaas kolley dee hadda ma aqaan laakiin annaga madaxweynaha ra-iisul wasaaraha markaas kulli waxaan isku ogeyn in la taliyaha amniga qaranka uusan ka qaadan mushaar hay-ado laakiin waxaa dhaqaalaha lagu bixiyaa hay-adaha ku bixiya sidaa xafiisyadaa lagu bixiya dadka la taliyaashaabaa la siiya la taliyaha amniga qaranka 16,000 oo dollar inuu bayrolkiisu yahay oo dowlad shisheeye ay bixiso oo xafiiskan u qaata ma jirto maya hal aniga adiga markaad joogtaan ka hadlay aniga intaan joogin marna ma jirto in dowlad kale ay ku beegarayso mushaarkaaga ma ogtahay applicationka bc inuu kuu fududeynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta bc waxaa isticmaali kara dadka ku nool yurub iyo america haddaba kala soo deg app store-ka ama play store-ka ma dhicin maxaase u tahay markaas la taliya amniga qaranka hadday dowlad kale lacag ku siiso laakiin lacagtan xafiiska la siinayo oo international community ka ama beesha caalamka imaaneysa dowlad ka mid a bixisa kuwa reer galbeedka sax la siiyo sidaad sheegtay xafiisyada shaqaala la siiya mushaarka shaqaalahaas la taliya amniga qaranka ka midlaakin su-aashaad maya ma dhici karto aniga intaan joogay dee markii aan kasoo tegay maaqaan ka hor maaragtay adiga arintaas 16,000 oo dollar in la taliya amniga qaran ku qaato oo mushaar ahaan isaga u qaato iyo ammaankiisa oo dowlad kale ay bixiso maya aniga intaan joogay dee anaa iska hadli kara moogta aniga intaan joogay la taliya amniga qaranka ahaa mushaar ma dhicin ay dad kalena siiyaan okay la taliya xafiiska amniga qaranka ee fiilo soomaaliya ilaa dowlad goboleedyada imise way lacagta la siiyaa ee ka timaada dowladaha way kala duwan tahay number qeybahay kala tahay waxaad ii sheegtay dhaqaale inuu ka baxo dibadda ka yimaado amniga qaranka la xiriira ku magaca kusoo baxa taga ilaa dowlad goboleedka xafiisada taga mushaaraadha loo bixiyo qalab xafiisha loo bixiyo adigu kusoo mari jiray dabcan aniga xukuumadda soo mara dowladda soomaaliya soo maraa imise waay
وبدنيا حتى اكزاكت اللي ما حسوس لكن بدنيا بركة ملايين ملايين كمانان بقلال ما يصنف كي وحلا يا إني تاي اكزاكت اللي ما حسوس وأختارهم لكن ده واحد اللي كرتاح حكومة ده صحيح ده حفيز كرجل دارة على صحيحة وقابلك دوكمنت وجوجل جرين كرتا وحاسوته حفيزيو أمني دولة كلا يندق على كبحيان وأمني صوماليه دناك الشقيان صورنا عيب حنسا عادي عبد سعيان سيس مرك حفيز كتمد ودار كيس دق عليه أمني جواح كصابسون ولبا أدو حساسي مرك لقى الشقيان الدولة عرفت كل زمان كويانري قف كحفيز كفديه الشغالها المشارك سعيد دولة هبل بحس أما قوم ده الشيء لقى بحي صالحان ولي هذا دولة هبل بعد وطهي أيام مشارك بحسه حكته وعدوا شقين مسوانا نقوم كرتام مسيا دولة دي لعقد سبح سنة ونص قاب كلوب هي كهرنتا قاب كمشار كلوب هي أرتاح الأبو معناه بجت كدولة دولة بدنا كونتريبيوشن كده هي مارك قاب كهدو يا قاب وعديك أي دولة تاس خوسينا إذا عديك أنا عنك أدفايزر جيت هاي مركز معناه وان واسك كإلالنا يعني إلالين كلام جرت وحن هذا الله ده دوام فيرنا يعني يهين كوي سفارة يقول هذا شيء إنه يهين كوي كدول معناه سكوش يا سان كوي معناه ما اسك كأمنا لكن هذاي تا بجد إنترنالسي أن مشارك أنجا صحيح إنه تاس ما ويكدول كان دولة الصومالية كل الدول حد الله ديك سنة أمن القرنك مسدا سوق الشقية وقف كالصومالية وحلا لحرير تسافر دم شارك زينيسا بس دولة الصومالية ده يكنترق الله قشو وقف كان دولة الصومالية بوشقية وبكوشة وح كنترق تيجي الله جل حفيز كرجل دار حكومة ده معنا أنا قتانا مركم هذا سفارة ده يوحلا من دولة ده سلام حرير ويجيران شخصية ده جيران أنا حكت هسيل وكل صنان كرادات كأمني كشقينا يا مركز سداس أي دولة كل بشارك سينش ما يبدأ دملا وقف كهدا أكتر ماشوا وشقيا دم متر موت وبد أكتر موت حكت أيجنا وأجيهن أنا النجنا وأجنا مركا أديك لفت جاها وحجر سكورت كليرس ليفلز أوف كورس وقف كعاد ولدق ميسد معناها أنت حق سينيس لكن واحد أكرتا قف كي قف ماذا حينهم أكسس أولها له وارد أكرتها تاس لكن شخصيات قابلوا ما رياجر وعنك اللي هو علنية حفيز كالتاليه لتاليه إرق قف كالتاليه تزان عب سعيد أفر سنة كل سدح سنة إنك بنا لتاليه سواحد مرنا مشاركة ما قادن العك تاس كمدا اللغو بحنايو انت نشال كوميتو عيسيان حفيز كالتاليه عمري قرن وحكوش يا أنا وقت جل ما يعالي إلا وقت جا عن دولة وشقينا الله تليها أمني قرن كمركها مركان chief of staff كها مركان وزير كها مشار دولة ديت ما هن الدولة الصومالية ما هن مشار كلام قادم اتكلم ما ندعي كرتو أنا الله تليها أمني قرن كها نعم كقاتو مشار اتكلم مركز مبيعي بدأ. هلا لكن حفيز كا معمولة ملايين دولار أو كتمد دولة ده أو شو حفيز كا يجلس مركز مشارهان عادي قال لك شخصية ده على كمس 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 وعادس ساس مية. كيف؟ هذا حفيز كا سلام حديث شكت حفيز كا إن العقد بدن تمادو دقالة بدن دول سوالف سوالف سعيد أمني قرن كل الجليو وحفيز ده نعي مرتو. لا تليها من قرن كنا عمر كبريكية. مايا ده أرتو إنا فهمتوا أمني قرن كا وحوي حفيزية ترى بدن. وزارة قاشان ديكا كامل وزارة أمنية قدها كامل وزارة ستنقوشة وزارة داها ولح وزارة دود عمل واي حفيز كريز الوزارة ما حفيز كان روا حفيز كأمنية قرن كان روا إما دحوينة حفيز كأمنية قرن كا إما دحوينة مجرتو مشار عنيق يوسع بسن وقا هاي أدب بحيان أما بحيان ذات بحير وما تصنطعي مركا تميد حافيز كان أمريكا قرنك مجرى قرشور ديارسن وألو ريكتي وأمريكا قرنها الصومالية كسابسا
ما يا واحد لو ريم وراق شغاله قرين شغاله حفيز كنظيفية ما كان ملغور محال شغالنا حفظ النظيفية شغاله أو حفيز كشقية أنا هين ونظيفين كلي ما اتكلم يجري اتكلم هذا حسوس كم يجري I think هل ويل بجري مركز يا كلوريك تعالي حفيزك حفيزك مركز معنا حسين معلنا كتجي هذا النبا لكن حسين كلمات وريجن هذه صح كلمات وريجن النبا معنا قسم عملها من كلام حتى مركز وريجن يسي إم سل أنت بدوريت سألنا نينك هي دورك شقالة كلا هذه شيء أنا حفيز وين بقى وريجي سلام كوشة واسكو حرام إلا دولة قولات معناها حفيز كرئيس الوزراء قيب كردستان وزارته قيب كردستان دولة قبل هذه يضغطن كجران قوة مركز معناها سياسة أهان لايس جيرسانا حتى حفيز يضغطي حفيز كأنه وحفيز شقايا حسود أنا مريد وحربا انتي عاد حفيز كتماده حرايان كسي دور دقه وانه وشرح يعني يدك الصوماليات با حفيز كان مركز تيميد سدا صحه اي ما انت كتقتي وحي شقه او دخي اي عاد قبط وما صدت اي حفيز كان اني مركز تيميد دور ارمود بتاغنا ودقدق وهذا بقى اهلي كرتو معناه سايلا شوره واي هو هني إن السماعي قرشة أمنها قرنك لو ريجد أمنها قرنك أما واحد لو يغانا صوماليا ترانسيشن بلان وحاقات وقباقضي دولد يهورة حسن شيخ مركو لحي يطوان في إن السماعي لما السماعي دولد فرماجوي عصبي سلمركي واتي لندن لتجي ناشيونال سكيورتي أركيتكتشر لصوص هي الدولة الجولة دي اللي أقول ما كبعدنا سلاماركي وتشهد واتاجنا مركز رينت the most urgent تاجني أو مركز مركز عادوا حنقول شقينا سيد الله سمعنا لها سوماليا ترانسيشن بلان سومالي دولة هاي سومالي دول كسر شقيسة أي كوخنا عسينيين دولة دي أفريقان كطيب قادنا أمنيكا صوماليا سيدوكالة وحن كشقيني إن المان ديت كبدلنا مان ديت كيوان سكورت كونسل با ماركتاي سيسا مان ديت كأمسهم إن المان ديت كأن سمينو هير إذا مدى صوماليو جو غوردن إن النقضان إذا in support of taageero oo ah ciidamada Soomaaliyeed ee aanahayn ayuu kuwa lead karaa marka hawsha soo aan ka shaqeynay aad baa ugu guuleysanay April 1st April waxaan African Union Peace and Security Council ka president gareynay Somalia Transition Plan waana la endorse gareeyo kumadana ka hor March 5 endorse gareysay kabaadina qolyihii finance gareynay macnaha Amazon oo sida European Union ka ugu weyn tahay ayagana sidoo kale arinta marka arin muhiim ah ay waan qabannay arinta kale waxa ay ciidamada suga amniga oo isku dhaxyaacsanaaye ciidama xasilin la dhahay jiray oo xasilinta amniga oo xal suga amniga waxay isugu jireen ciidamada masuulid military iyo booliska إذا ما حصل أنت سجى يا أمني جا مقدشو إسكهر إمات كود وحلو كين أي معناه دمشق أو شعب أو تحب هذا أنا جا مرت باريس كان سمعنا جدي بالله سمعي باريس على سمعي وحل أقعد يجناي إلا ماج إن شعب هذا للعيد لحي لاتم تبي أجزاك معناه دوري لاتم لحي لاتم إن عيد بعمرنا نحن marka presentation kala sameeyay aad buu uga naxay waxa la sameeyay 26 kaas waa la raadiyay kulligood magdhowalas dadka waxaana la joojiyay in macnaha go'aan lagu gaaray markaas ka bacdi in ciidamada xasilinta
أي سجان أمنية أركا ثلاث سوجي دين تقدّجها هاي إن الوحيدية إذا ما دي سوجي أمنية أو هو الأخلاق ولا هو ترك عليه أو أه بوليس نعم سوجي الوحيدية المحل لها سردون فيها شقادة السردون نعم كملتري كان الله درو حرين تر مقالوين كتبحسن بنانك شقداس جولاي 2018 كي با غلاه وزيره دلگي ارنتاس ناساسا كو هرگش او شقاله او ان قبن اوف كورس هو هواي ان بدلني لقطه سوماليا امنيغا غلاه امانكا يو ان سكورس كونسل معناها هذا اركتو ريزولوشن نادا سوماليا سارن صدح أفر عمل وياه لكن صدق وياه في chapter 7 هاي المركز صدق هذا chapter 7 مد والبوح وقبل عبنا وياه وحن أقون صنع sovereign territorial integrity political independence and unity of Somalia أنا لو حندهنا أوكي هذا يساس تهاي وإن أكتر هذا يسان وحواري أنا يهربت الشابتر 7 من بعدني صومالي أضيعه إن الدولة حرام نقطه إن الشابتر 7 صارنا هذا وقلب مركا مذول بمركا حل الرواية مذول بقولي ديس عن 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 ولد الكرين مذو حواري مركا وأميسوم أميسوم أعطان كوشي قلها أمانك وأنت قلني وحن بدلنا لقتي إن أحيد إن معركة اللوب بدله إن التاجران إذا ما الصومالي، مرك أود لا سيو إذا ما الصومالي أو بدل. سي إذا نكو لا يجا يقانح ماله أيجا جوجا إن الليد كرنا لهذا. ساسوا أرجع الصومالي ترانسيشن بلان وهو سلسلة الصومالي اللات إنه يه. الصومالي اللات أن الصومالي أونت بو يه مرك. مرك. وقدم بيسينا واحد من قارسين هراء إن أنكرت إنه أمسهم African Union Transition Mission معناها أه وقت حددا إني لي أريد تكلا واحد ودي سقوله لك قارئ وحوي هبك الرصاص ونقبتين أسرنا وطلع وأسويتين سو ودولة الصومالية ونقبتين أسرنا وحن سمعنا مركب بارس كبعدي يدوت كبعدي وحن أقولني إن مر والبنالجو أذاينا هبكينا وحلاجها على سوقه هبكينا ووالا وحياة والا قطع أما ووالفضوده إن مارت سوق لجها له مركب وحن سمعنا سياسة أهيد سكورت ريفورم ك إذا ماذا لرجل سكرينا مشاركوا لجش قينا على بقى إنه توصوا هلان أول سلاح سوستو وحيد إذا كبرسوين تلياش أوقات جري هذا روان نسين جري أما نمبر كي روان شيء جري تاس وسوا أفجر متي وحين وسوا أفجر متي مرك إذا ما دورنا لرجسر جري سدوا كله هوبك وحن سمعينه هوبك رصاصة هوبك مرك وسوا دعو وعلى حرايا كيت هوبك على جو حرايا فعلى على مديا يدن كو له يدن كو حقه كلا حقه دلك الصومالي حد ساس وكلا يا نمبر كي أسكري جا مارك النمبر بقولي يا أسكري جا نمبر كي سالو برا أسرع فرح لقى تعالى ماشاء الله لعل هذي دعوة قري إلا سهلة ما قري جي سيب فضود وحلو سهل كرا سيستم كلا جا بهراي then وحي أقلادين قليها يو إنسكورس كونسل كا إن شقادة أي تايوان أركيكرتا و public information يعني جوجل جرينكتي إن صومالية أي وحن واملة ده weapons and ammunition management تجد أي سبب شقف في عنقبتين وهو كي رساس هو سابسا أيضاً ماها إدى عنقبتين تسارا الشباب اللوريج سوطة ماها دولة صومالية إدى تراتكو أحلي عنقبتين تو أما chapter 7 هذا ما خشو و threat to peace and security جا أو region كا أما صومالي دولة ما همرك وعلى شباب أما داعش أيه جواي مرك عنا قلتين تأين لسعر دولة دنا وفسح أنت أي واحد ربطه هنا كيف
sidoo kale waxaan soo afjarnay chapter 7 kii oo ku saabsan Abdurrahman Badeed oo maaragtay 13 sano Soomaaliya saarna in resolution ah in badda Soomaaliya maraakiibta adduunka oo dhan ay u fasaxan yihiin inay ilaaliyaan Abdurrahman Badeed. Marka annaga dowladda farmaajo waxay u dacwoon jirtay madaxweynuhuna mar walba uu ka dardaarmi jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran dibadda, from Oman to Japan to India, Sri Lanka, meel walba yaa. Marka Tanzania qayb badan marka oo Burcad Badeed baa lagu eedeeyey, lagu xukumay, qaar dhalinyaro ah 15 jirra markay la xiray 22 jirsaday. Markaan baarnay qaar ka mid ah oo macnaha dowladahoodii kala hadalnay, waxay leeyihiin annaga doon baan iska saarnay macnaha, oo maxaa lagugu xiray maya, waxna lagu eedeeyey inaan Burcad Badeed. Marka waanad aragtay annagoo ka hadlayna golaha Human Rights Council-ka iyo arrimahaas ku saabsan, sharci darro waxaa ah in dad Soomaaliyeed la iska afduubo oo wadamo kale lagu xukumo iyadoon caddayn lahayn. Arrintaas waa ka dagaalamay, waxaanan sidoo kale badda Soomaaliya u fasaxnaa wadan walba oo markab leh inuu yimaado oo dhaho waxaan patrool garayna ama ilaalinaya Burcad Badeed. Dadka oo xeebaha ku nool waa ogta aan qaraaban ku leeyahay, markaan la hadalnay xeebaha dadka ku nool waxay noo sheegeen inayna kalluumaysan karin, sababtoo ah doontooda ama saxiimada markay la tagaan markabkii doonaa iska jiiraaya ama waaba la afduuban karaa, waxay ka baqeen baddii inay ka kalluumaystaan. Waa mahadsan tahay Cabsiid, wax badanaan ka sheekaysay. Su'aalo kala duwan ayaan doonayaa inaan waxyaabahan dhexdooda ka weydiiyo. Markaad xafiiska timid 3 maalin ka hor intii aan lagu magacaabin 17 December 2017 Muqdisho, waxaa ka dhacay fal dadka Soomaalida oo dhan ay ogyihiin. Weerar baa lagu qaaday Bixili Hameena guri oo deganaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Inkastoo uu ka horreeyey, haddana maalmihii lagu magacaabay 3 maalin kadib baa lagu magacaabay dhacdadan markii dhacday 20-kii bisha. Maxaad kala falgashay arrintaas? Doorkaagu muxuu noqday maadaama la taliyay amni qaran aad ahayd, iyadoo dhacdadaas ay cusub tahay? Shaqadii ugu horreysay ee xafiiska marka aad timidna ee amniga saameynaysay ahayd? Ma ogtahay application-ka Baysi inuu kuu fududeynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Baysi waxaa isticmaali kara dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Hadaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.